dhiga niman burcad ah oo wata dhar shibila oo waxay ka tirsan yihiin ee maalay ka yimideen aanan aqoonin ayaa si kidisa u soo weeraray albaabkii weynaay oo qaarkood gudaha soo galeen. Waxaadna arkaysaa markaas ayadaa inaan sir jira hadda markaan haye ay tahay. Waxaad aragtaa in waxaasu ka dhaceen oo kaamirihii aniga aan ku hadlayo oo igu duubnay oo wariyow gacanta ku haya waxa ku dhacaya waa kuwaas intaas aad markhaati ku filan. Arrintaas ayadaa ma rabaa anigu inaan hordhac ka sameeyo kiiskaas oo dhammaystiran sharcigan horgeyn doona haddii ilaahay idin. Waana lala xisaabtami doonaa cidda falkaas gudisay iyo ciddii soo abaabishay baa lala xisaabtami doonaa haddii ilaahay subxaana wataala. Waxa khasaare ma jiro. Nimankii soo weeraray meesha ilaa saacaddan aniga waxay yihiin iyo meesha ka yimideen iyo sababtay lahaayeen ma aqaano. Adigkaba waad ogtiin inaan noqon waa isla taagnay. Ciidanka boliiska ka hortegay nin baa ayaga ka mid ahaa xabadu ku dhacdo dhaawacmay, kuwii kalena waa firxadeen, isagayna si dhaqso ahan baabuur ugu keenay isbitaalkaana geynoo lagu dabeybaya. Sidoo kale wuxuu ka hadlay gaadiid la'aanta haysata ciidamada booliska ee magaalada Baladweyne, waxaana uu baaq u diray maamulka gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan sida uu ballan qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya si nabadgelyada degmadan wax looga qabto, gaadiid la'aanta haysato isagu amarka ka bixiyey degmadan waxaan codsanaynaa in la dedejiyo, markau jaanis ma haysano. Waxaa jira markii loo fiiriyo jaanis ma haysano. Sidaad ka warqabtiin gaadiidkii halkan ka howlgalaya dhammaan waa wada fadhiya, andhadoo dhulka ku hayaa, qaar matooradaa ka qariban, dhammaantood cillada kala duwana haysta. Gaadiidkii ugu xayiga roonaa oo boliiska loo yaqiin oo lagu shaqayn jiray waa naga fadhiya. Waxaan si xushmad leh mar labaad uga codsanaynaa sidau ballan qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan in muddo 72 saacadood hadday suurtagal tahay, annagoo ka turjumayna khatarta abni ee magaalada ka jirta, in gaadiidka booliiska ee guddoomiyuhu in la kiciyo oo amarka buuxa ku bixiya la dardargeliyo, la kiciyo, loo huro maal, loo huro farsamana laga qabto si boliisku u guto ama ciidamada abniga ay ka qayb qaadato sida ay boliisku kaalinta ku leeyihiin abniga in wax la qabto ay gutaan. Gaadiid la'aan wax la qaban karaa ma jiro. Dembiluhu wuxuu u baahan yahay wax lagu beegsado. Ciidanku waxay batuuliga ku galaan u baahan yihiin. Howlgas kastoo la qaadanayo gaadiid la'aan ma fuli karo. Hadda bataaj intan qaadanno oon suuqa ka soo qabanana dembilo kuma soo qaban karno. Waxaan codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ballantii guddoomiyaha gobolka uu qaaday waxaan mar labaad soo sharfan ka codsanaynaa oo isagu gartay. Waxaan ka codsanaynaa in dhaha meelaha ku sii jeedo dhan inuu isoo jeediyo in abnigu shaqeeyo gaadiidka booliskana la sameeyo. Aad u mahadsan.